hal qof ayaa ku dhintay mid kalena waa uu ku dhaawacmay deegaanka Habaariso ee degmada Ceyrigaab ee gobolka Sanaa kadib 24 saacadood ee u dambeeyay roobab isdaba joog ah uu ka daayay gobolka Sanaaga. Khasaare intaasi ka duwan ayaa laga soo sheegayaa qaar ka mid ah deegaanada Xingalool, Shimbiraale iyo deegaano kale oo ka tirsan gobolka Sanaaga, kuwaasoo dhammaantood isugu jira hanti iyo sidoo kale xoolo u waxyeeleeyay roobabkii 24 saacadood ee u dambeeyay ka daayay gobolka Sanaaga. Hase yeeshee marka laga reebo dhimashadaas iyo dhaawaca halka qofa, ilaa hadda lama oga khasaaraha nafeed ee kale ee uu geystay roobabkii ka daayay gobolka Sanaaga. Hase yeeshee meelaha kale ee roobkaasi saameynta ku yeeshay waxaa ka mid ah xaafadaha danyarta ee magaalada Ceyrigaab, gaar ahaan xaafadda Dayacan iyo xaafadda Xaafad Soomaali ee magaalada Ceyrigaab, kuwaasoo qaarkood sida ay dadku u sheegeen Star TV ay uga qaxeen guryihii kadib markii ay ka baqeen inay ku dumaan, isla markaasina biyo ugu soo galeen halkii ay hurdeen. Magacayga la yeeso Safiye Jaamac Ducaale, waxaan garanayaa maxay tahay afar guri oo aan xalay loo hoyeen oo maxaan ku rahay danyarta ku badan tahay oo maxaan ku rahay aanay xaafadda Dayacan ku yaala. Dowladaanu ka codsanaynaa waxa kaloo jirta maxaan ku rahay dad masaakiin oo badan oo maxaan ku rahay curyaana leh, maxaan ku rahay bukaan leh. Waxa weeyaan roobku waa tuu ilaa habeen hore waa nahayay, hadduu nahayayna waxa weeyaan waa nagu soo gurigi waa nagu darooray waana nagu dumi. Waxa weeyaan biyi way hoganayaan oday deeq liito oo iska sirqaaho liito xanuunsanayo madaxa meel walba madaxana ka jireen ayaanu qaadi kari weyni meel aan u jiidnona waanu weyni beed iyo baro midna ma hayno. Xaafadu dhan yarba ee walba markii horeba ahayd waa sandaqado, waa carshaan, midabkeeda waa aragtaan, midabkeeda waa aragtaan oo laydinka sheekayn maayo. Inta joogtaana waa dhacaysaa, inta dhacdayna waa dhacaysaa. May cid waxyeelay weli maanaan maqal, isumana warhayno, isumana warhayno. De guryaha kama bixin, de biyo gale waxay galeen horta sandaqada waa galeen shishee, sandaqada sunkana way galeen. Soomaa darta waxaana dul fadhiyaa. De kaaba loomi hooyan xal arda waa laga cararsiiyey. Wixii waraaye ka soo kordha roobabkaasi ka daaya gobolka Sanaag, waxaad kala socotaan wararka iyaga dambe. Cabdiraxmaan Axmed Ilsar, Star TV, magaalada Ceyrigaab.